السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وصل الوالد رحان ريب أونلاين ما أنت وحان ورئيسي خاص أه ليا لندونا مدونا عبد الله مومن عبد الله وحو واربحين قد نغسين دونا من حرد دلك خاصة دنك أمني دنك السياسة دا وحان كلا وحكو ويدين دونا رقد أي صوت سفارة الجرمال كا أي تاز أو أي أريمة بدن وها ليسي وصل الوالد رحان ريب أونلاين مركري

وحلو شيء إن لو بهن هاي إن حيث ده جوال كلا يرايو في ردنا لصارو بيتان كأتمس يا إيه إن حفيز كيو كي إن إيه سوماليا وشي شقيو أري ما هاس ما حلو فسرنا هذا الكلام إن سيدا <applause> لصعدت إن أنا كهذا لنيتو دوات كي هو ره بقشة دي مدحينا kenyawilliam ruto uu ku tegey dalka maraykanka iyo guulihii dawladda kenya ee ka gaartay booqashadaas iyo waxyaabihii kasoo baxay toddobaadkan waxaa soo kordhay in maamulka xassan shekh ee dawladda federaalka soomaaliya ay ku dhawaaqeen o ay sheegeen in ciidanka atmis ee soomaaliya ku sugan ay rabaan inay sii joogaan oo ay beddeleen qorshihii ahaa in ciidanka atemis la yiraha ama african union eh, transition missionka ee eh, dalka ku sugan oo qorshuhu ahaa in bisha disembar sanadkan ay wada baxaan ayaa waxa ay ku beddeleyn hadda oo ay leeyihiin eh, amnigii ma kontrolli karno ciidan eh, ku filan ma hayno مرك وحن إن عيدا كاس أتمس إنه جوعا مرك لو قاس سويري أو صوب حي أيو كسو هذه إن أنثني إن إن بلينكن وزير كريمة دبده أمريكا أو لاحظ أو تلفون كله لاحظ له حسن شيخ مركي ولا هذا اللي كورنا مع ذينا في لسوماليا أي شيء إن ولا هذا المعرض مرة ylayead marawaadmarka dhinacooda waxay muujinayeen daafurnaanta maraykanka e, e kusaabsan kulankaas iyo wixii kasoo baxay saddex arimood ar ayay markaeet waradamahadibadda ay, waasoo raoraafeewaradddmgnamathmiller waxa uu sheegay inay muhiim tahay

marka maraykanku waxay leeyihiin waxaad ku mashquulaysaan wax aan muhiim ahayn sida khilaafka somaliland arrinta puntland oo ay dowladda xasan sheekh is-hayaan oo wakti badan lumisay marka waxaa loo sheegayaa tan ma ahan pryority areyadii ladinka rebay ma ahan tan ee jojiya oo u wareegsada wixii muhiimadda iyo hortabinta waxay dhahaan u leh soomaalida uleh oo ah amniga arrinta kaloo ku xigto anthony blinkin sida afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda uu sheegay waxay tahay in atmis bixideeda ay tahay inay sidii loo rebe e u dhacdo arrintaasna e sidaa la socoto farax waxay salka ku haysaa dhanka dhaqaalaha howlgalka midowda afrika ee soomaaliya waa howlgalka ugu kaalisan ugu ugu lacag harashka badan adduunyada inta hawlgallo nabad ilaalina la sameeyey lacagtiisa dowladaha galbeedka ka timaada midowga yurub iyo maraykanka ha ugu badnaadeen waa la wadi waayey muddo toddobitoban sanaah ideed iy toban sana ah ay howlgalkii soomaaliya ka socdaa qorshayaashii iyo rod mapkii la dejiyey oo ahayd in soomaalidu ciidan dhisato isku filnaato ciidanka ajnebiga baxaan sidaasna reer galbeedka lacagta tirada bdone meesha uga baxda ay uga kaaftoomaano maaragtaa waxay u muuqataa inaanay soconiyn markaad daalka meesha ka dhashay ayaa sabab u ahaa in markii hore qorsho ay dhahaan gradual oo lagu sheegay istratijiyadda amniga waxa ay yidhaahdaan ayay ku dhalatay marka qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda maraykanka wuxuu leeyahay waa in aad joojisaan oo aad ma aragtaa qorshihii atmis bixiddeedii ku sii socotaan oo aad joojisaan ka weecsanaanta aad ka weemaysaan ama aad ka leexanaysaan dhabbihii arrintaasna arrinta labaad arrinta saddexaadee wasaradda armaha dibada maraykanka ay sheegtay waxay tahay xafiiska qaramada midoobey e siyaasadda iyo ka shaqeeya horumarinta unsom oo baryahanba dowladda somaaliya xasan sheekh ay rabtay in la xiro oo maarata waddanka laga saaro iyaguna <laughs> inay joojiyaan oo arrintaa ay ka laabtaan arrimahaas ayaa looga hadlay qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda maraykanka waxay u muuqataa some form of canaan qaab canaan ah iyo tusid la tusaayo soomaalida gaar ahaan maamulka hadda xasan sheekh u hoggaamiyo sida ay uu dhabbihii uga weecanaayo oo la xusuusinaayo oo la leeyahay this is not wixii lagaa rabay inaad samayso

afka ku taagtaan oo aad weerartaan ma ahan oo aad tiraahdan termination ha lagu sameeyo arrimahaas ayay markaa muujinaysaa marka waa canaan waa luqad diblomasiyadeed oo aad iyo aad u culus oo muujinaysa inaanay soomaalidu iyagu waxba isu sheegi karin dadka soomaalida gaaraan hogaankana marka ay ugu dhow yihiin ay tahay marka ajnabiga u lahadlo oo u canaanto marka canaantan waa la sugaaya muddo badan waxayna muujinaysaa somehow inay isbeddelayso aragtidii dowladda maraykanka e oo hadda dowladaha galbeedka ugu e, ugu tunka weyneyd ee ku saabsanayd soomaaliya iyo e, daalka iyo e, fatiiga laga sii qaadaayo arrinta soomaaliya e, misleedahay canaantan waxbay ku aadanaysa doladda somaliya ooxbay skabedln dabcan waa isleeyahay waxaana u malaynayaa inay timid xilli dambe xilli leyd ah xilli xeerahii fandhaal ay kala dhaceen sidaa la socoto labadii sano oo lasoo dhaafay oo xassan sheekh iyo nidaamkiisa ay meeshi muqdisho joogeen horay looma socon bal talaabooyinkii yaraa ee dowladdii ka horraysay ey qaaday ayay gadaal loogu noqday tusaale waxaa ah arrinta ugu weyn hadda o dadko dan wada dereemi karaan waa arrinta ammaanka qof kasta oo soomaaliya ka shaqeeyey ama jooga ama bulshada rayidka ka tirsanaado ama daku jirowdrmqorshihii bixidda ciidanka atmis waxa saldhig aa oo hasaas u ahaa in somalidu si gradual ah o tartiib-tartiib ah ay ammaanki ula wareegto macneheed waxay ahayd in ciidamad lasoo tababaray dalka dib logu soo celiyo xeryihii iyo bositonadii ay joogeen cidanka atmis ay kala wareegaan o ay ka aataan oo sidaas amniga aykula wareegaan cidankas qalabeyntiis iyo sku heyntsy sku dubridkiisna masliyadda waxa iska lahaa dowladda federaalka markaa marka dowladdii federaalka markii doorashadu ay dhacday okimay oe la rabay inay qorshaha ku shaqayso horey uguso shaqayso oo horay ah u wado kumay shaqaynin e waxay ku mashquushay arrimo kale mathalan hawsha dastuurka ee la beddeley ee buuqa badan dhalisay waxay ka mid ahayd waxyaabihii mashquuliyey oo maarata dowladda ka mashquuliyey waxyaabihi ala rabay inay qabato oo ay uga weecatay

waxaasoo dhan waxay ka mid noqdeen waxyaabaha dibu dhaca keenay marka dibu dhicii labadii sane oo beesha caalamku a indhaha ku haysay oo mar walbo ay isbeddel rajeynaysay ayay calaantan tahay ay marata ku timid marka waa leyd il xeelihii fandhaal kala dhecen waaye laakin waxaan u malaynaya on rajeynaya inay isdaba qaban doonaan oo wax ku qaadan doonaan oo ay soomaalidu dib u tashan doonto oo maxaa inala haboon ay dhihi doonaanayaan u malaynaya

sida aad la socotid ciidan la yidhahdo ciidanka atmis ayaa dalka jooga taaridad haddii aan waxyar dib ugu laabanno atmis waxay ku bilaabatay amisom sanadkiiaktodoadii waxay u yimaadeen inay caawiyaan doladda federaalka ahayd oo kumeelgaarkeed berigaas jirtay oo kooxaha shabaabkaay ku hayeen dhibaato ku hayeen iyo weeraradooda in la joojiyo ilaa abayoabatan kun ayaa ciidankaas lagu qiyaasayey sanadkii labakun iyo todobai tobankii ayaa dowladdii federaalke marka jirtay waxay la timid qorshe in ciidankaas si tartiib tartiiba dalka looga saaro beddelkoodana lagu beddelo ciidan soomali ah oo la wreega amnigakalawreega marka labutodotonila hadda ay hsha soo socoty abril sanadkan labakun abaatan iyo afartii cidankaas tarades waxay kusoo urureen kusoo nodeen qorshuhuna wuxuu ahaa sanadkan damaadkiis in ay wada dhammaystirmaan oo dalka ka wada baxaan si buuxda disembar odnkodoodna ay somalidaamnigaula wareegto sida hadda muuqato abaasaddedii dowladda hadda jirta xasan shekh waxay markii hore tiri waxaan haynaa qorshe waa isku filnaan karnaa laakin ugu dambayntii waxay sheegeen

sheekh wuxuu sheegay inay rabaan in ciidanka atmis ee hadda joogo afarta waddan ka socda kenya jibbuti burundi iyo yuganda ay joogaan laakiin ay rabaan ciidanka ethobiya inuu ka baxo dalka taas oo markii uu fasirayey uu ku fasiray grifensiska ama ishaysadka dhinaca diblomaasiyadda ah ee ka dhashay m o u gii ama isfahamkii dhex mara ethobiya iyo somaalilan marka arrinta ethobiya iyo somalilan iyo khilaafkii kala dhaxeeya muqdisho ayuu wuxuu dhex geliyey arrintii amniga oo runtii go'aan aan caqli gal ahayn oo aan wanaagsanayn la rabaynay in arrimuhu kala qaadnaadaan oo kala ahmiyad badnaadaan ha yeeshee arrintaas durbe waxay dhalisay la yaab iyo waxay dhalisay xiisad gudaha ah waxaan hadda la soconaa in shalay ay hadleen maamulka koonfur galbeed سوماليا وزارة دوز أمنية عشيكتي أرنت قرشها وصوبان ريالة ليها أمنية حسن شاقينو يها أرن آن ما أرغتاي تلحمو إيو إيو ما أرغتاي وعي حمكو تميد وحي شاقين إن ميس إنفرميشن وفي ذينا أيو أبراه بلشد وستعمال أيو وحيكا لو شاقين عيدن كا إتوبيا أي كميت كا أتميس أي جوهي دونان كونفر قلبات أي شاقين سيدا آد سوهاشا بكو جرتي كونفر قلبات

godayuiran muddo dheerba arrintaasna way soo taagneyd oo dadkasoomaalida ama dadka shacabka ah diyaarad ayay ku tagaan magaalada oo ku degta diyaarad ayaa lagaga soo laabtaa way adagtahay in baabuur ama si socda aad uga baxdid wadada aad uga badd way adagtaay sababtoo ah magaalada hareerheedo dan waaqoryahrgagiaamarkamaamulka konfur galbed waayadan wuxuula daalaa dhacay sidii arrimahaas wax looga qaban lahaa waxaa jirtay in ciidamadooda ay howlgallo badan samaynayeen iyagoo kaashanaya ciidanka etobiyaanka hadda marka waxaa muuqata in la leeyahay etobiyaankii ayaa laga saaraya oo baxaya laakiin qorshe kale looma haayo halka ciidamada burundi uganda jibbuuti iyo kenya ay joogayaan deegaannadii kaleay joogeen matalan jawhar oo ah reer shabelle waxaa jooga ciidankaburundi waa joogayaa matalan gobolka lower shabelle ama shabellaha hoose waxaa ka howlgala intiisa badan ciidanka uganda way joogayaan magaalada muqdisho waxaa ka howlgala ciidanka uganda way joogayaan ebeledweyn iyo bulo burde oo gobolka hiiraan ah iyo jalalaksi waxaa ka howlgalo ciidanka jibuuti way joogayaan laakiin ciidanka etobiyaanka ee amniga kala shaqeeya maamulada jubbaland iyo koonfur galbeed iyo qayb ka mid a hirshabelle ayaa la leeyahay way baxayaan marka durbe waxay dalisay in konfur galbeed arrinta ay ka kacdoonto oo ay tiraahdo wax nagala tashaday ma ahan qorshahan mana yeelin ciidanka etobiyankan way joogayaan sidaasoo kale waxaa la mid ah gobolka gado oo dammaantiis magaalooyinka waaweyn ay joogaan ciidanka etoobiya ay joogaan oo ay maamullada deeganka ee gudaha iyo ciidanka ethoobiya wada shaqaynayeen arrimahaas o han marka waxay ku soo ururaysaa nidaamka nasiib darro waa arrin muruge leh

ومسؤوليه امانكا صومالي وحلا أوريجي دوله صوماليا أه، معها هدا اس بدلي حاج بدلي وسؤال ادي ادو في عن إيه، وحا اس بدلي وحا وايه او حقيقه بنانك اسو بحي دد ان ربنا انا اشيغنو الى ان اول با قرش عد او لفولين كرو او مامولكا دولة فدرالكا او in wax kasta oo la sheegayey ay ku salaysnaayeen uun lablaka iyo rabitaan iyo malo ay ku salaysnaayeen waxaa isbeddeley marka waxa waaye hadda oo meesha soo gala waxa waay xaqiiqadiiya loo dhowaaday runtiiya hadda loo dhowaaday maxay tahay runtu runtu waxay tahay dad badan uma muuqanin oo ma arkaynin caqabadda iyo katarta ka imaan karta qorshe la'aanta ka imaan karta o مثلا اسكو هين تلا اسكو هين لها سوامالي دا ايضا اسكو نفو سوامالي دا لن ادن تاو قبائل كدن ادن يهين هوا بردو دي قلبين تو دي كفوغين تا ايضا كسياسة دا لغا اي او ايضا كنا لو استعمالي سياسة ايو قبل قبل كود دولة ايو آه هولو سياسي او قف شخصي اولي هاي ايو انا نان استعمال استعمالي لغا انا نان لغو دستور ان اسكو رأسانين او لبدلو او معرتبوقي قلاف كدشو inaan lagu mashquulin ganasiyadii iyo s y budrayd ydadmcaburaasinkastoo dadkaaar ay sheegayeen oolaga hadlayouma muqanin nidaamka hadda jira hadda ra waaisbedelay suaa jawabted osadawaay taay runti iyo xaadi ayahaddaabigosofaau jiraanaakalabars bih junaregalahaddacadmara in lix bilood gudahood aana ciidan lagu samayn karin lix bilood gudahood soomaalidu amni kula wareegi karin lix bilood gudahood loogu adkaan karin shabaab lix bilood gudahood ay adkaanayso in wixii la qaban waayey toddobiiyo toban sano in lagu qabta lix bilood inay adag tahay ayaa hadda aaminay oo naga dhaadhacday taas waay marka waxa hadda isbeddelay waxa hadda bannaanka yimid waxa hadda soomaalida loo sheegaayo taas waay maxaa marka soo kordhay waxaa soo kordhay awol markii hadalladan laga hadlaayo hoos hoos baa loo sheegi jiray hadda laakiin bannaankay usoo baxeen barihii bulshada ee warbaahinta soomaalida ee meelihii looga doodaayay arrimaha siyaasadda ayay hadda usoo baxeen arrintaa unbaa hadda cusub taas waay hadda waxa marka farax nugu soo kordhay waana nasiib daro sideennaba soomaalida markaan nahay siyaasiyiinta marka ugu horayso qab iyo kibir iyo orod iyo isqaadqaad baan ku jirnaa oo inta badan lama noolin waaqica iyo xaqiiqada lama noolin oo ma nihin dad u taagsada sida ay awooddooda iyo tabartooda tahay ma nihin waxaan ku soconnaa sbiyd iyo mar walbaba emeel aanu gaari karin ayaan isku daynaa inaan gaarno laakiin marka ay tabartan noosoo run sheegto oo dulka kusoo dhacno ayaa maskaxda iyo xiska noosoo laabtaa marka waxaan rajaynayaa in bisha juun ay noqoto xilligii xiska iyo maskaxda

in sí. in in shacabkii loo loo soo sheegaayey laba kun toban iyo toddobo ilaa iyo maanta in ciidan aan leennahay amniga uu la wareegaayo in soomaalidu isku filan tahay in ciidankii ajnebigu naga bixi doono in dalkii uu nabad noqon doono in laga guulaysanaayo argagixisada in magaalooyinkai la isu furaayo in intaas oo kilomitir oo dhul ah la xoreeyey dadkii loo soo sheegayey shacabkii laga soo dhaadhicinayy in hadda loo sheego wixii wax ka duwan aadiy u adag tahay waana marxalad explosif ah waa marxalad qarax ah waa marxalad u baahan si tartiib ah oo miyirqab ah in loo maamulo oo loo maarayo laakiin dadka badankiis dheergaradka waxay u muuqatay xaaladdan muddo dheer way u muuqatay aaalabamarkii nidaamka xassan sheekh ay sheegeen inay dagaal samaynayaan oo ay ku qaadayaan deegaannada ay joogaan shabaabka ma ahayn qorshe dowladdu intay farhiisatay go'aan gaartay qorshe u dejisay fulintiisa leh ma ahayn waxay ahayd waxay ku bilaabatay gobolka hiiraan deegaanno ka mid ah oo shabaabku ay soo weerareen ayay qabaa'ilka deegaannadaas jooga ay la dagaalameen markii ay la dagaalameen oo dhibaato ka dhacday oo ay dagaalka muddo wadeen way ku guulaysteen qabaa'ilkii ayaa dareemay marka inay la dagaalami karaan shabaabka la dagaalami karaan oo haddii ay la dagaalamaan ay iska dhicin karaan qabaa'ilkii ayaa dareemay marka xassan sheekh oo markaa cusbaa iskuna dayaayey inuu fuulgareeyo inuu micnaha xoogaa yalaqaldo qolada beesha caalamka inuu qaldo oo uu iska dhigo nin riformisti ah oo dib u habeen nidaamkii wixii ku samaynaya maadaama dowladdii isaga ka horraysay lagu yaradaalay oo lagu cajisay sanadihii u dambeeyey isaguna markuu u muuqanaya nin wax beddel samaynaya ayaa fursaddii gobolka hiiraan ka dhalatay ee qabaa'ilka meesha dega ay bilaabeen inay la dagaalamaan shabaabka ayuu isku dayey inuu ka afduubo oo uu ka dhigo qorshe isaga uu keenay oo dowladdiisu ay aliftay oo ballaaran

haddae u badonto dawladdu wuxuu ka helayay rasaasta mushaar ma haysto ma arta tababar iyo esaxs iyo anshax midna ma jiro tuulo markii la tago dukaamadi la dhacaya dumarkia la kufsanaya waxaaso dan waxay ahayd fadeexo weyn ou socotay ahayd lakin dadka inta badan ma aysan fiirinaynin o waxaa la fiirinayey sawirka guud iyo in dagaalkan iyo mar uun argagixisada la yska dheciya la firinayo aiin dalki dheer garadka ah waa la arkaayey away muuqatay in un mar un wxaa meel kusoo dhammaan doonaan oo sawirradan frontlineka lagu soo gelaayo oo xildhibaano tuuto wata iyo haween tuuto wata iyo niman siyaasiyiinoo hoteello fadhiya oo intay maalin diyaarad raacaan furinta tagaan o ise soo sawiraan kadib aysoo laabtaan arrimahaas maali inay soo gabogaboobayse waa la ogaa way caddeen laakiin waxaan sugayni marxaladan inla soo gaaro oo ah marxaladii runta loo soo noqon lahaa marxaladii caqliga iyo xiska uu soo noqon lahaa tii waa hadalka la joogo shacabkuna inay waxaan filayaa wixii hore loogu qalday hadda dib u arki doonaan fahmi doonaan edibna u fiirin doonaan siyaasiga soomaaliga ah iyo qaabkuuu shaqeeyey iyo qaabkauu fikiro waan gartay arrin taa ka duwan aan u wareegno oo ah toddobaadkan waxaa baraha bulshada si weyn u qabsaday waraaq la sheegay inay ka soo baxday safaaradda jermany ee nairobi taasoo sheegaysa إن وزيرو إيه مسؤولين قار إيه دولة فر فدرالكا إذا نسيو ناقصن أو أديسن أو أديسن كرين لقده إنجليزكا أرين كان إيه سو مارد أت بيقف أو وكيف يعني شيء شنو كان سفارة الجرمني أيا بينيسي شيء إيه شيء ذا بالكورن فعلين تان كردون يسامين ايه تأكين ايه تي أرين تان amiistii farax waxaa baraha bulshada qabsaday wrad cawaankeedu ahaa memo aam internal memo oo dabcan u muuqatay loo ekaysiiyey inay tahay warqad gudaha ah oo safaaradda jermany cawaankeeda lagu qoray oo magaceeda la isticmaalay laba beg ka koobneed loogu tala galay in safaaradda gudaheeda ay isticmaasho sida loo ekaysiiyey taasoo sheegaysay in dhacdo ka dhacday dhowaan markii safirka jermany uu booday muqdisho la kulmay qaar amiwaiirada doladda federaa halkangagementama kulamo kala duanlasooyeasidaala socotidna jarmalku waxay caawiyaan barramishye kala duwan oo gudaha somaaliya ka socda oay kamid tahay tababarada booliiskaiywaxyaab nooaas aya qayb a aatan mariyo barraamihyo kalomashaar dhinaa baniaadinimada ku saabsan ayayqayba yiii

turjumida ka shaqeeya waaalaleeyahay waa dadkii saxda ahaa omesha ka shaqeyay marka anyhow muhimada ma ahayn waradu inay saxta iy inaysan ahayn muhimadd waa ahayd samaynt ay dalisay amayntaykenty iyo awoodda baraha bulshada ay leeyihiin in dadku ay fikrada noocaas abuuri karaan been iyo run miday doonto ha noqoto iyo damajka ama heerka ay gaari kartoay gaarsin karto arrintaas waa dareemi kartaa sida ay safaaradda ugu kasbanaatay inay ka jawaabto waxay tusinaysaa kulaylka iyo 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 maarata saamaynta ay dhalisay waa mare baraha bulshada soomaaliyda dood weyn ayaa ka dhalatay oo dadku ka hadlaayaan arrintan oo ay leeyihiin waxay tusinaysaa in aanan dadka xelalka loo magacaabayo wasiirada ah iyo qaybaha kala duwan ee dowladda federaalka ah aanan lagu soo xulin aqoon iyo karti iyo merit aanan lagu soo xulin

وزارة دور اح ايا رونتي لتلمامي ارنتا اي اد وصاميسي مركا دان يرادة سوماليات اي دادك كلا دوري رياكشن وين اي كسوميين وحين موجين اي ساد دبعان دادك كقبان ان وحان اي تانيهين اي دادك كسو دالين ان دادك اي تصالوين كلا دون استعمالا او مالا كلا دون كدع او حلال الشرر اي او لقود جيرو ما اركتا اي اي اصامي سي ارنتا وحاكلو iyaduna ay muujisay inay dowladdu somalia ubahan tahay inay dib u furiiso qaabka ay dadka ku qoratomdadaku aadato hadday noqoto shaqaalaha kala duwan yo adano dadka xelalka siyaasiga lamagaaabo lomagaaaba waaaso dan waay tusinaysaa oay biinysa sawirka guud amabigjirka laga adanaroubadaasi dinaa kale waay kalo iyaduna soobandit mjiaida ajnabigaayu arkomaldry

waana wax u bahan in somalida lafturke ay wax ka barato oo arrimahan way jiraan oo run ahaan iyo xaqiiq ahaan way u jiraan runta marka loo hadlo way jiraan waxa mesha ku qorn oo dhan arrima jiro way oo na haysto wa in la sexana u bahan artcabdal aad aad ayaa u maadantaa waraysigaana siisay waraysigaan waxyaala badan oo muhiima ayaa noga warantay aadiaadba umahasanta cabdale adyad ayaad u mahadsan tahay farax sidoo kale waanu ku farxsana inaan markaleis heln